Gudoomiyahadeg madaboon ay ka tirsan gobolka Sele mudane Sikiria Abiba oo aaden u xafiiskiisa ugu waramay telefishinka CBA ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Boon. Waxaana uu sheegay in abaartu ay saameysay calafkii xoolaha iyo biyola'aan ka jirta tuulooyinkaasi. Waxaana baaqay la dhaano u diray xukuumadda, hay-adaha gurmadka iyo ganacsatadaba. Runahaantii xaaladda abaareed ee degmada Boon waa mid runtii aad weyn. Boon guud ahaan waxaa soo hoos yimaada ama soo hoos kala maamul ahaan ama degma ahaan oo ay caasimad u tahay 9 tuulo oo toogu fogina xaggan weeraar ay tahay, xaggan kale galbeedkana ay tahay Ceelbahay. Dhammaan tuulooyinka iyo degmada Boon nolol ahaan waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, ayay noloshooda bulshada Boon iyo hareerahooduba ay ku tiirsan yihiin. In waad og tahay xoolihii dee waxa ku dhacay abaar, waxa meeshii ka baxay calafkii xoolaha, waxa ka baxay meeshii biyihii. Marka waxa weeye taa abaaraha waxaan leenahay oon jamhuuriyadda dowladda Soomaaliland iyo muxuu ahaaye gobolka Sele iyo degmada Buurama iyo hay-adaha deeqbixiyaashaba aanu faraynaa ama aan baaq u diraynaa inay wax nagala qabtaan abaaraha ka jira degmada iyo nawaaxigeyga oo ay ugu horreeyaan biyihii iyo calafkii xooluhu. Taasi waa taa. Run ahaantiina ilaa imika weli wax soo gaaray ma jiraan. Dhinaca kalena gudoomiyaha degmada Boon mudane Sikiria Abiba oo aadan waxa uu ku faanay waxqabadku u qabsoomay muddada kooban ee uu xilkaasi u hayay. Run ahaantii horta waxaan joognaa muddo kooban. Boonka maamul ahaan waxaa noo suuro gashay inaan ka shaqaysiino xafiiska dowladda hoose. Dhismaanii makaynu joogno waxaa samaysay dowladda oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Dabadeeto waxaanu imanaano ka maamul ahaan xafiiskay markaad arkayso cidlaa, xafiisyada cidlaa. Annagu waxaanu samaynay in xafiisyadiina laga shaqaysiiyo oo la qalabeeyo, sidoo kalena arrimihii degma lahaydna aanu ka hirgelino xafiiska dowladda hoose oo dadku hadday dhul u baahan yihiin sharciyintiisa iyo hadday tahay arrimo cashuur la xidhiidha iyo wixii xanibaado beer ahaa iyo isqaqabsi ahaa oo dhan si toosa ayaa loogu adeegaa bulshada degmada Boon. Taas waa waxqabadka koowaad oo ta ugu culusii runtaa fiicane maaha dhisma la sameeyo, laakiin Boon marka hore waxaa iska tuulo xafiis la fariisto ma jirin. Waxaa jiray uun maamulo la magacaabo oo meel ay fariisteen aan jirin, laakiin binasiib annagu waxaanu soo gaarnay iyadoo dhismihii jiro. Annaguna waxaanu la imannay inaan xafiisadii qalabayno. Sidoo kale waxaa noo suuro galay degmadu ma lahayn gaadiid lagu tago deegaanada nagu hareeraysan oo dhan. Kabka iyagiiba waxaanu soo siinay gaadhigii maamulka degmada iyo iskurugo aanu rabno in khashiishka lagaga guro magaalada oo ah runtii magaalada labaad ee ugu ballaaran gobolka Awdal marka laga yimaado Buurama. Sidoo kale waxaanu bilownay oonu imikana bartanka noo jooga dhakhtarkii guud ee degmada Boon oonu ku bilownay iskaa wax u qabso annagoo rabna in iskaagii lasoo noolay. Sidoo kale waxaa iyadna timiday in macallimiinta degmada Boon kasoo jeeday iyaguna ay hindisaan inay jaamacad ka hirgeliyaan degmada Boon. Dabadeedna markii taladan la wadaageen meeshii baan u soo joogsanay, jaamacaddaasina waa socotaa, waa idinkii ku soo arkay indhihiina iyadoo socota. Sidoo kale maanta waa idinkii og in maayarkii degmada Buurama uu joogo Baradhe Maxamed, oo runtii aad u ammaanayno iyo goliisi deegaanka wax badan aanu ka rajaynayno inay kuwii hore 100% dhaami doonaan. Runtiina soo afjaray sidaan horeba usoo sheegnay saldhiggii 4 sano maamulkii hore iyo golihii deegaankuba ay noo dhagax dhigayeen, laakiin maanta taasina noo soo dhammaato oo saldhiggii waa la bilaabayaa isla wiikan haddii aan laydmo. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa annagu ka maamul ahaan haddii saldhiggaasi awsaa ku hirgalo in annaguna ka degma ahaan iyo maamul ahaan aanu aas-aas u sameyn, maadaama iskurugadiina aanu haysano bulshadii oo noo diyaaran aan arkayno inaan guest house sameyno haddii aan laydmo.
ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Boon oo aan hor dhigay su'aal ahayd in xukuumaddu ay hadiratay degmada Boon ayaa wuxuu si kooban ugu jawaabay. Boon xukuumadda waxay u qabatay wax weyn runta marka laga sheego. Wax badan bay u qabatay siiba inta xisbiga kulmiyo joogo 100% baanu leenahay ayay xukuumaddaasi ku guuleysatay baahiyaadkii degmada Boon. Waxa kale ee ka maqanna insha allah waanu rajaynaynaa waayo laakiin marka biyihii la hagaajiyey ee deegaanadii biyahoogii intaasuu riig la sameeyey ee iskuulaadka shaqaynayaan ee dowladdii hoose la sameeyey ee saldhiggii imaka la wado dee lama odhan karo dowladdu way hakratay iyo xukuumadda jirtay. Cabdirasaaq Cumar Macdowliyo, Telefishinka CBA, Boon.